daawadayaal war degdeg ah oo haddana soo gaaraya. Wasiirkii amniga maamulka Jubaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa gurdhow ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada caasimadda ah Muqdisho. Tali ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Zakiya Xuseen Axmed ayaa gurdhow barteeda Twitterka ku shaacisay in xabsiga uu ka baxsaday wasiirkii amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Janan. Taliyaha ayaa sheegtay in ay ciidamada ammaanka ku raajoogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halkii ay ku xirtay dawladda Soomaaliya inkastoo aysan faahfaahin ka bixin qaabka uu u baxsaday wasiirka amniga. Wasiir Janan ayaa la rumaysan yahay in uu muddo 7 ah ku xirnaa xarunta dambi baarista ee CID-da iyo mid danisa inkastoo oo hadda si rasmi ah loo ogeyn halka uu ku xirnaa marka uu baxsanayay wasiirka amniga. Taliyaha ayaa dadka shacabka wixii ka codsatay inay laamaha amniga ku soo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Janan oo baxsad ah ama ay helaan xuq ku saabsan. Bishii Agoosto sanadkii 2019 ayay ahayd markii wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Janan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde markaasi oo uu safar u ahaa dalka Ethiopia. Wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa lagu soo oogay dambiyo badan isagoona la soo taagay maxkamad iyadoona aan faahfaahin laga bixin maxkamadeentiisa. Wixii war ee ku soo kordha, wasiirka amniga Jubaland oo ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa uu ku yaala Muqdisho waxaad ku daawan doontaan wararkeena soo socda ee rasmi Somali TV. Balse subscribe saar oo fur gambaleelka si uu kugu soo dhaco wararkii ugu dambeeyay ee caalamkii gudaha.